tartanka ciyaaraha degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmada Balcad ayaa maanta si rasmi ah waxa uu kaga dhaafurmay garoonka engineer Yeleyso Xconis degmada Cabdicaziis ee gobolka Banaadir. Tartankan ayaa waxa sanadkan ka qayb galay 20 ka degmo ee gobolka Banaadir, iyadoo tartankan sidoo kale ay qayb ka tahay degmada Balcad oo ka mid ah degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe. Tartanka oo maanta si rasmi ah kaga dhaafurmay halkan ayaa waxa dhaafuray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho engineer Yuusuf Xuseen Jimcaale Madale. Sidoo kale waxa ka soo qayb galay dhaafurka tartankan xildhibaan ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, wasiir ka tirsan xukuumadda dan qaran, iyo mas'uuliyiin kala duwan oo si weyn uga qayb qaatay ama uga qayb galay dhaafurka tartankan. Tartanka maanta waxaa si weyn loogu dhaafuray degmooyinka Gubadley iyo weliba degmada Hilwa oo ka mid ah degmooyinka sanadkan u taagan ama doonaya inay hantaa tartankan, maadaama ay halkan ku dhex martay ciyaar aad u xiiso badan. Qaar ka mid ah martidii ka soo qayb gashay tartankan oo ku jira wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa goobta ka hadlay, waxayna guul ku tilmaameen dhaafurka tartankan maadaama ay sheegeen tartankan uu wax badan ka bedeli doono horumarka ciyaaraha ee dalka, gaar ahaan gobolka Banaadir. Sanad kasta bisha sagaalaad waxaa la qabtaa ciyaaraha degmooyinka gobolka Banaadir. Sanadka sanadka ka dambeeya waa ka xiiso badan tahay. Galabtu waxay kusoo aaday sanad guurdii labaad ee maamulka gobolka Banaadir oo Xaaji Yuusuf oo madaxda ka yahay. Magaaladu sidee isu bedeshay, heerka ay marayso, wadooyinkeeda saraha dhaadheer iyo nabadaba ujeediin. Annagana hadda xiriir kubadda cagta nahay, marka sagar baan u nahay, aadaan ugu faraxsannahay. Waxaana ka qaadanaa kaalinta ugu muhiimsan, aad iyo aad aan u mahadsan yahay gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenadiisa iyo dhammaan maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda dhallinyarada ciyaarahaba, sida qurxan oo looga wada shaqeeyey horumarinta dalka. Mudane gudoomiye, waxaan kaaga mahadcelinaynaa garoonkan sida wanaagsan loo qurxiyey maanta. Qayb weyn ay ka qaateen maamulka gobolka Banaadir, xiriirada dalka sida gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay garoon walba ee magaaladan ku yaalla wuxuu u baahan yahay in sidan loo qurxiyo. Marka sidaas darteed mudane gudoomiye tiimka ka shaqeeyey sidaan u qurxiyey garoonka, maanta ka wasaarad ahaan waa ugu mahadcelinaynaa shaqada weyn ee ka qabteen iyo quruxda muuqato. Sidaas darteed marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Wasaaradda dhallinyarada ee ciyaarahana waxay garab taagan tahay mar walba inay hormariso ciyaaraha Soomaaliyeed, dhallinyarada sportiska maxay aheeto. Waxaan leenahay annaga waxaan diyaar u nahay ka wasaarad ahaan inaan garab u naqanno maxay aheeto ciyaaraha kubadda cagta iyo nooc walba ay tahay sportiska. Waxaan leenahay gudoomiye, ciyaartan 20-ka degmo ee loo qabtay, dabcan degmo ay marti ku tahay oo Balcad, waxaan leenahay waa soo dhaweyneynaa, waxaana ka qayb qaadan doonaa qaybtii nooga soo aado. Waxaana garab u nahay xiriirka iyo dhammaan howlwadeennada soo abaabulay ka wasaarad ahaanne doorka nooga aadan waa qaadan doonaa ilaah haddii yiraahdo. Waxaan rabnaa waxay tahay maamulka gobolka Banaadir iyo bulshada ku nool caasimadda inay saaxiib ku noqdaan ciyaarahan iyo howlo badan oo aan soo wadno ee ugu jirta qorshooyinka gobolka Banaadir. Waxaan ugu golnaynahay waxay tahay inaan muujino isdhexgal bulsho. Waxaan rabnaa inaan muujino inay shacabka magaalada Muqdisho ay xor u yihiin inay goob walba oo ciyaaro ka dhici karaan inay usoo daawasho tagaan. Sidaa darteed waxaan rabnaa halbeegyada maamulka gobolka Banaadir iyo ujeedooyinka laga leeyahay ciyaartan, waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo duqa magaalada Muqdisho si isaga meeshaas ugu daafuro ciyaarta. Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho engineer Yuusuf Xuseen Jimcaale Madale oo gabagabadii goobta ka hadlay ayaa soo dhaweeyay tartankan, waxauna sheegay in dhallinyarada sanadkan ka qayb galaysa tartanka ay dhammaantood ka wada socdaan 20-ka degmo ee gobolka Banaadir. Waxaa sharaf noo ah galabta inaan furno 8 bisha sagaalaad ah 2024 tartankii kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmada Balcad inaan furno guul ayay noo tahay galabta. Waxaa la socotiin jimcihii, waxaa la soo xiray ciyaartii kubadda cagta ee degmooyinka ee waxbarashada iskuulaadka ayaa la soo xiray jimcihii, shalay waxaa la soo xiratii gacanta. Maantana waxaan bilaabaynaa kubaddii cagta. Waan ogsoonnahay inay taageero badan leedahay, marka degmooyinkuna tartan culus ayaa ka dhexeeyo, annaguna waxaan nahay degmooyinka kulligood ayaan taageero u nahay, laakiin tii guulaysataan la sii jiri doonna haddii ilaah yiraahdo. Waa mahadsantihiin
بعد بان بيدا أو رمتي نغوصها شرفتي بعد الصحافة دا يا دمانتين يا كسوقي بقلاشة وايدين مهد لنينا برشوين تصوماليات تاقير ياشا أيغانا وحان لايا قولستا ترتن كان أيا إن مداس عندنا وحان مالما سوء أدن سيحي سلا وكاقص عندنا garoonka injineeriyada soo ekis koonis degmada abd al-aziz ee gobolka banaadir iyada tartanka laba kulan oo kamid lagu ciyaari doono garoonka jaamacadaha oo ku yaala degmada hodan ee gobolka banaadir waana tartanka ugu xisaab badan marka loo fiiriyo tartamada laga ciyaaro gudaha dalka gaar ahaan magaalada muqdisho anas maxamed soomane shabeelle tv bartamaha garoonka injineeriyada soo ekis koonis degmada abd al-aziz gobolka banaadir internet plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second أين la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 400 daqiiqo oo ah ku hadal bilaash ah